dawadayaal wararkii naga soo gaarayo galbeedka gobolka City ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay mar kale xiisad ay ka taagan tahay taasoo dhaxayso canfarta iyo weliba Soomaalida. San la soconnayba maalmaha dambe ee dagaalada halkaasi ka soconayay waxaa guulo waaweyn soo hooyay dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan, isla markaasna guulo isdaba joog ah ayay si talantaali ah ay u heregeen. Haddaba xogaha ka imaanaya halka iyada ay dul istaagi doona maxabiistii u tirada badneed oo laga soo qabqabtay canfarta iyo weliba ciidanka liyuuga iyo kuwa militariga oo isar fadhiyo kadib markii ay ciidanka militariga ay ku dhawaaqeen in magaalooyinka waaweyn aysan ciidanku gudaha u geli karin. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa hadal ka soo yeeray Muuse Biix Cabdi oo ku saabsan in jabhado Soomaaliya ay soo aasaastay, isla markaasna laga soo gelin doono dhankaasi awdal waxa uu ku eedeeyay Jabuuti in jabhadaasi ay gadaal ay ka riixayso. Haddaba hadalkaasi ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii maalmadii shalay, sidaasoo kale isagana uu ku dhawaaqay Faisal Cali Waraabe inay la socdaan jabhado laga soo abuuray dhanka Jabuuti, kuwaasi oo lagu soo tababaray dalka Eritrea la doonayana in la soo geliyo gudaha Soomaaliland. Haddaba xaggee buu marayaa heshiiskii la doonayay inuu dhexmaro Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ku saabsan in laga laabto heshiiskii ay horay u kala seexdeen Soomaaliland iyo weliba Itoobiya. Barnaamijkan waxaa uu weheliyo saaxiibkay Dr. Shadeh oo si weyn arrimahan ula socday, isaga ayaan igala falanqayn doono haddii eba yiraahdo. Balse marka hore waxaan ku bilaabi doonaa wararka inaga soo gaaraya galbeedka gobolka City, halkaasi oo lagu soo waramayo in ay oraadii ay sii laxaasatay, isla markaasna ilaa hadda oraadii loo taag la'yahay ciidamada dowlad deegaanka ay guulo waaweyn ee dagaalkaasi ay kasoo hooyeen. Goobihii laisku farasaaray ayaa waxaa guulo waaweyn kasoo hooyay ciidamada deegaanka iyo kuwa liyuuga, iyagoo weliba u awood sheegtay canfartii iyo farxadkii canfarta oo ilaa hadda la baadigoobayo kadib markii canfar aad u tiro badan oo ilaa kumanaan u qiyaasay in gacanta hadda lagu dhigay, isla markaasna loo soo qaaday dhankaasi shiniida. Soo dhawow Dr. Shadow, maxaa ka cusub galbeedka gobolka City? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidaano. Galbeedka City xaaladdu weli maartahay ma sahlana, xaalad adag oo colaadeed baa ka taagan ciidamada canfarta iyo Soomaalida. Dagaalada ku dhexmaraya galbeedka City waxaad moodaa dagaaladii ugu cuslaa inay yihiin ciidanka canfarta jab waxaa soo gaadhay ay muddo dheer ay dib u xusuusnaan doonaan, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalidu weli ay soo daabulayaan maxaabiista iyo dhaawacyada canfarta ay hayaan si kuwa dhaawacaana loo dabibo, kuwa maaragtay gacanta lagu dhigay ayagoo bad qabana, maaragtay sharciga loo hogeeyo ama xabsiyada deegaanka Soomaalida loogu dhaadhiciyo si cadaalada loo waafajiyo. Marka ciidanka deegaanka Soomaalida ee liyu booliska iyo dadka mutadawiciinta ee dagaalamaya iyo dhalinyarada galbeedka City qorshe culus bay ku dhawaaqeen oo go'aan aan kasoo laabasho lahayn oo gabi ahaanba lagu xaqiijinayo amniga deegaanka Soomaalida iyo midnimadiisa ee lagu xaqiijinayo badqabka dadka Soomaaliyeed ee nimankan canfarta ay dulleysteen ee duulaanka joogtada ay ku hayaan. Bidaano, waxaan ognahay galbeedka City hadda dagaalka ka soconaya muddo dheer buu qaatay, bil ku dhow ayuu qaatay ilaa waqtigii iska hormaadiyan ay bilowdeen weeraan, bil ku dhow way kasoo wareegtay. Waxaadna moodaa inuu yahay dagaal maaragtay aan caafimaad qabin. Dagaalku haduu caafimaad qabo waa lagu kala adkaadaa. Qolo unbay diritsheedo labadan kama wada qoslinayso, kooxbay guushu raacdaa, guusha guuldaraduna waa deriso walaalo waaye. Marka waxaad moodaa dagaalkan inuu yahay dagaal siyaasadeysan oo xoogo kala duwan ay faraha kula jiraan oo aan xalaal ahayn baad moodaa. Dagaalkan waxaan ogsoonahay dadka Soomaaliyeed dagaalka gobolkaasi ka dagaalamaya ama dadka gobolkaasi u nasab sheegta ayagu si wadan ahay dagaalku u galeen. Sida xogaha rasmiga ku helayno oo dhalinyarada beesha ciisha guulo waaweyn ayay ku tallaabsadeen dagaalkana inay dhintaan oo dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo guryahoodii la qaaday soo dhacsan way ka go'antahay. Sidoo kale ciidamada deegaanka Soomaalida ee kala duwan sida liyu booliska iyo ciidanka maleeshiyada ee dagaalka intooda badan galay maartay ayagu la dhihi karo liyu boolisku waxay ahaayeen mada raggii si fiican u halgamay ee nimankan canfarta taariikhda laba ilowaanka u dhigay, ayaguna dadaalo badan ayay sameeyeen. Weli waxaad moodaa nimanka canfartu inay isticmaalayaan taatika militari oo aad u adag, inkastoo jabeen oo dee waxa ku dhacay oo xusuus dheer yeelan doono, haddana sidaa tahay waa nimada gardarra garab u gwaan. Militariga Itoobiya habeen kasta wuxuu sukeena qalabka maalinkaas lagu dagaalgalayo, hubka lagu dagaalgalayo, iyo ciidamo laga soo daabulay milishiyaad cusub oo kayd ah oo laga soo daabulayo baasha maxay Samara, caasimada deegaanka canfarta, iyo gobollada kale ee deegaanka canfarta. Dhammaantood xuduudda Tigray ilaa Eritrea
أيها بيك إذا ما عصب ولا دور ما أنت وحيد دعوات ويدين بري واحد عصب عن بلونه سوتو إنك شل الدبك قلي كولولاضي قاع يبرد يكون بحد وما حس قو مركل عند قال فجر وإلا كانوا يقول عصب عند قال فجر حبكوا ولا هو قليل من الرصع ده سومالي برصوب بين القيسنا يا حوار الرصود عيا يل برصود عيا الله برصود عيا قريا الرصود فر الجادي دي كقول إنه جادي أزرع وطن محي وطن جادي قال يا هاي تدور مليون لجدي هاي وطن جاكل يا عبد بلا صوفرني أتكشك على صوت بياكل على صوت الله أقول على صوت يا للي مركز نبى بضم على صوت أبوي ودعارك أكون عصب عش أنا أقولن مركز يا ودي من حق ذاك يا مركز بعش باللواتو نور أمفرين أمفرين بقول لي كويس يو حق اللي يجو عرنا كو حق ماليش أكو يعني يا ردي متطوعين ده زود يبه مركز معارك است عن فرت قرشها نو ملتري إلى سمارة أسبوعهم وينها ديك عن فرت أول أربعة يو يسويهم تجلس ركيشة إثيوبيان ك ee jooga ee jooga magaalada Dhundufo iyo magaalada la dhaho ee dal helay labadaas ee hadda la mari la yahay ee buundada ay adag tahay raga jooga amiga sakad cusub ay jiraan sababtoo ah wiilashii sharci hore casbay waa wax la qabtay wax la dhaawacay iyo wax dhinta iyo wax baxsaday oo aamin weey markasta inuu dabka mar dambe lagu celiyo wuxuu yahay ciidan military baanta galay cilayaan military mar raba ila ay Soomaalida magaalada isku dhaxkeen hadaan la helin afar maal kasta Soomaalida dagaal kale hore ha لكن لكن هاتي عفرت اللي وياه الملتير والله إيمان الملتير مرة ما سمعنا لسوق شو ده بدعوني أول أربعة يخرج كم حلايب أول أربعة يخرج كم حنا يحكوا سوق إذا ما العقب جزيرة الملتيرية لما كانوا قالوا كي نيجي خبصن وما قالوا إنكم قدامي ووطني لامجي وترامكي وكنتوا هيا مركا وحاسو طن أو صعدة أي حدنا لما كي عفرتها ويجبل من عفرتها ويجبل لكن ما أمرك الدجال كسمال أي الندقان إنه قاتل جيس النمل وتاريخ الجاي deegaanka Soomaalida intu dagaalkan bilowday saddex jeer ka badan ayaa waraaq soo gaadhay mar xafiiska ra'iisul wasaaraha soo gaadhay oo lagu yiraahdo Soomaaliyeed waxa amar waxa lagu sii hoggaanka nabadgelyada iyo taliyaha ciidanka in aan ciidanka xilisan way diideen waxay dhahan anagu waxa ma awoodno waxna ma celin karo madaxweynahaana waa kula noqonayna markii kulayada Mustafa wuxuu yiri hawsha annaga ka wadaan laakiin ayaga waxa ciidanka socda ciidanka galad dagaal ka dhahay wax la joojin maleen dagaal ku socda مصطفى واكي حاج كيسكا حاج بركا دغال انت ما انتم مصطفى حاج كوم غنا دغال كوم غوسد انت مصطفى حاج كوم غنا دغال كوم غوسد صح مصطفى وصلات دغال كوم غلو وصلات وزاره دغاشان دغا امر وحي سو سارته ان سوال ارجحسته او قلبت سيت اي كوسد دولين دولار باهي ان وخ لا قبطو نين لا دهو نين جنرال اها او ملتري ايتوب كسن هي باهان كا سوجيدا قوميدا اورمدا او بري حرر جوو تليها لوغ هول جليا غود اه يا لو درا قلبت سيت او سوين نين لا غري صح وحو قاتي افر غوتو عيدنا ayuu ka haystay xariir iyo booliska dhamaysan iyo meelaha kale joogan tiradooda iyo maleeshiyaadka ciisa iyo maleeshiyaadka deegaanka Soomaaliya tirada la yaab wuxuu yidhi nimankan ana wuxuu ku muuqan kar hadaan maanta isku dayna in dagaal la galo xaaladu way adkaan ciidamadu aad bay badan yihiin tuulo kasta guuta joogta dhanka baadiyada nimanka ciisa waa yaacayo oo macawisay qaba yaacayo marka wuxuu yidhi hawshan in ay haajo lagu dhameeyo mooyeen haday xabad noqoto way abaha ma tahay ay nigu waxa uu ka qaban way wakiil yiraahdana barnaamijka Soomaalida waxa lagu dayay in dal ciidamo lagu soo tababaray awdal state oo Soomaaliya Djibouti ka qayb qaateen inay la keenay gobolka si loo dhaho ciidanka dawladda Itoobiya waxay la dagaalamayaan argagixiso ee wakiil sarakiisha liyu booliska oo halkaas joogay lala kulmay ee military ay la kulmeen waxay ku dhahan wax jabhada meesha ma joogto annaga la dagaalamaynaa inowadii jabhada sheegay loo geeyay ayaga yiri booliska annaga la dagaalamayeen loo geeyay intii wax badan loo geeyay igu dhigay in meesha jabhada joogo waxa la rabaa dadka laba dhigooda ee Soomaaliyeeda markii loo booliska waxaan dhulka annaga gacanta ku hayna oo dhul Soomaaliyeed deegaan Soomaali ku tiisay hadda jabhada kale soo waca imirtiga wax jabhada meel ku geeyay mar wax soo waca mar barnaamij ay aanu socon waayo kadib waxa la damcay ugu yaraan shan sargaal oo ciidanka deegaanka Soomaaliyeed la yuuga in la shir qoro oo la dilo oo waxa loo bal waxa la balamiyay ciidamada afar la balamiyay waxa lagu yiri magaalada aan dhufo yaa ila geeyay yaa noogu imaanaysa halkaas aan ugu shareysaan xeeradanada halkaas aan go'aan ku kala qaadanayna kadib waxa rabay magaalada soo gal in guriga dhaxda loo galiyo maleeshiyaad afar oo ayo magaalada xisooda ama ayo magaalada loo weeray in ee gaariga wataan meel loo qaxiyay rabay waxa dhayn ka cudur daalanay
ما يلا قديم ممكن كرم دمك جو ممكن حاجة ما هذه كرده أدو كلنا نعيو ليو بوس حلو جدا أنا وين ما تعبرين عين تقرك هاتين أنا جا كمسوني قبلنا يدوم كنا بعد خرابي وكان نوقف تعدين من التيري دي بقى نوقف كان بالغين للاي من التيري وحنا أنا وين نيمة مكر ماش معانا بطي إلا كرشكيو أو قامها لسكوت هتاعو أي ولا كرشكي ماش ما كلا كرشكي ده وير جو تاسع وأنا سأل سوا حد أي نوقف وير سوق هذا عفرتها ولا جنين هذا رم وير تاعه هذا وحنا مقلي إذا ما عفر أو حبت كذي يا بورت وحيف فورن بورت أنا ده دو مرة أي فورن وراح حبت من كذي مركل اللي يوقف جودو مي مركل حب الله وسهل بورتي وكيد نجح لك رميت كذا سال أول كان عارف كذي إلا سمارو زيوتي وهو يأبه ما تيا كده عليه لكن عفر دجال قاب وصل أيده ما وضع تورد يتوبيا وضع تورد يتوبيا أي وضع وحال الدرينين قاشان لسرة وملتري يتوبيا وكده قال لهم قول حمارك صدق قال لهم قول تجري كسر صدق قال لهم أي وحال لاصح إلى درجة كورنيل وليو بورتي عفرته أي لاصح إلى دجال خاص كورنيل عيد الكويت أنا ما كان سبحان الله حقيقي أماشى كنت جبي ليو بورس كي يروح فوق ليو بورتي عفرته قوي إنه ملتري يتوبيا ملتري يتوبيا تهيأ من هرت سنة كنا جوا ملتري يتوبيا تكره كمدة بين ملتري يتوبيا تكره كتجنة أي غبابي وغوي يتوبيا تلو وش شوي لما كنت تكره قام الله يفهم واحد عرري واحد حي واحد لا وعم ي واحد مرة حماة يكون على أيون أولي أبي أحمد أنت تجوا هل مليون متابعين صح هل مليون عيد متابعين هل عيد أنا صدق بلا تقبل ترين غاتمر ولا أرتسي سيد قري الله بر يهوب العروس أو هل قري بس صدق حنا أرماء لا صدق هذا عمال الله لين قري صدق حنا أرماء يا رسول الله يقول سيلو يريد بس على بره أرماء ولا حتى قش له بس قيغ هو جبلابه ده برضو مسجد مرك هذا أبي أحمد واحد أرضي صومالي أنا صعدة كل شنات بقى يا تلاوي لك هذا يا قرشيان هاليس صعدة صومالي إذا ما لو ضابوا يا واحد سهل بين مردين حقيقة بهدي لو كن أويل صدق كن أويل له إسكندر راس عزيل راس كمون بكسر كره نمك أرمان ده مشروع من العين صح ده مشروع من العين لكن إسخو قرحنت يلبس ك يجيم ك يهنجباد يجيم بسوق هذا يصورها أرمان يقرب بانته ما كان سلعة مجانا لكن مالك يتجعل نقطة ورمال قش كسر مس هذا قش كم سر مس أكيد إن جاري على فورو ينفهم قرب بان حدو هرادي كروي الناس ما يستو قرب لس قصة ورم ورمال قرب بانته مركا دجال في قلبيات كسيتي تلاقوني بضم دور تلاقيك قاعد أكيد وحال وقاعد وحبت الأول إنه الصومالية الصومال حكومة ماذا الكذب فعل سهزي وحيد أنا وقت ده حبت كورنا عقد إلى مريا هذا بس قصة أنا هلا يجلس على كور مركا حلوتها ثوانا هلا أول من تيري قاعد كفديع أفكار مركا هذا الله مركا ده كورنا تلاوين كما صوب انا فشلناي هذا ما مقدمه سو ما ادى بلوش كده مصوب محمد انت جرب تلاوين لغا قادو ولو قلت له حيك امو ديال لو فرا هذو ما ديز ما يكبر ماي ورتغري بان تاغلا انا او لو قلت له واد قبل كنت خدي او ادو اسكلا ما عاملان هذا تغري افيان مامور كان كوميل جار كتغري يلا وريستي وحال لي الور حد قبل كني نيغا غانت كو هي دولتي ايتوبيا نيغا ما تريسو لبا سر كدو هذا ديال ما ينجلن وصيحه بجوجيد نيغي دولتي او غشن waxaad isay samwar waxaad ila nuqdiya samayn samwar loo maayo ma dawladda waxaan ku dhawaaq Ethiopia inay soo saartay dad ma dawladda waxaan ku dhawaaqan Ethiopia soo weerarin ma jirtee ma jirtaa arag hada wuxuu yiri anagu na Ethiopia ka goomar anagu na wax maamulo mooyeen marna Ethiopia ka goono way fahmeen ha marka waxaan rabnaa biiri anaga inaan Ethiopia marka la qabsano mustaqbalka kadibna aan dhaqaalaha aan ka urun inaan tikra ku dhisin haday Ethiopia kala googo aysana inaan anagu kala fasaxno inta baan maal federaal wariisna أنا دولة الصومال هلا قوس ولا قوس دولة أورمية دولة تكري دولة أحمر وحكي كلا يركا برج يتو بدقينا كوفر يتو بدقينا ولا سريع أيضنا يركا مذوق هاي سودانيسكي أيه أنا ولا سريع أيضنا ده عندناك عنفر بحال خاين الصومال الصومال عنفر بره ولا كلاكوين قيمنا تكري بينقون قيمنا الصومال بينقون قيمتنا عيسى سدلان هذا أفسو أفج جبسنا عيسى لكن حدود كدقن أي واحد بوق قصبيين نعائلة يسومها عن ولا زود وعي هذا من شركتها كوشش تكبر نعائلة عن واحد كانت تكره وعندنا لا يمكن كانت جنة غير تكره بالغالب إنك سول ليه هدي عفر يوتيوب بربورتو عفر تكره بدوني نخب صدر تكره يسومها لبرك سود عبد الجير تكره إنه ممكن تكره وإنه من جزء هو وإنه من إسرائيليين هو مركا وحنا نقصهم عليه تكره إن تدرس نقصان هل كان نكتة بس كسر إنه ما فهمت مركا يوتيوب يا نمك الرجال بيتكم هذا سكوب إلى علنا يو أنا بربورتي جديدين تذكر ترى هذا بدل ما لدي مالك بندق يا قوسين دونا لليل واحد نضلها يا مكنا غاروا هاي
دغالو ما هيو انت هرب لو حاله يهبه marka waxyaabo badan ba meeshan la skuur sidoo kale waxa jira nimanka hadda faanada dagaal ku jira ayay war mufteed baad soo saareen islaamati war mufteed soo saareen waxay sheegeen in ciidan gaaraya 200 konton oo ay dawladdu ay tababareyso maleeshiyada in ciidankooda ku biireen muqaalo waxay tibinayaan ayo laamiyada qurquruxda badnaa ee soo garay bahar daad iyo goorno ku soo qulqulay oo aad u faraxsan oo dhahay waxaan u soconaa caasimadda dalka yaa soo ana dhahay oo jeerka iska laal naasho ay gaadid koodu batigna ka wasay wada si kala jahdi oromada marka Ethiopia ee bidhaano uu hawsheedo ee farakamo qodno sida ay tahay darawayso Ethiopia uu hadal saayta walu iso taagan ay waan maxsan tahay qodobka ugu dambeeyo ee musabbi cabdi waahid dhimanta wuxuu ka hadlayna in jabhad laga soo asaasay Soomaaliya hadda ku sugan Djibouti madaxweynaha oo dadka ku sugan Djibouti in xagga Djibouti laga soo gelinayo marka Djibouti uu aad matana u dheeraaday oo u yiri jabhad inuu soo beenayo ee bidaar horta waan dhageystay hadalka Musabbi Cabdi ee waan dhageystay ee nuqul kamid ah ayuu ku sheegay in ay Djibouti jabhad lagu soo tabarayo arintaas waa dhab sax arintaas waa dhab ma koodi January horta waxa ay u dhameystay dawladda Soomaaliya waxa ku eedeenayay in aan ciidamo badan tabarin laakiin talaabo hadda waxa la isoo sheegay in ciidamo badan la tabarin kasoo dawladda ciidamo markaas ka tabarato wax xogteeda hoos la ogeyn hadana talaabo dawladda Soomaaliya ku amaanantahay ee Djibouti laga soo sheegay waxaa la yiri maalinkii 2 January ay muusii heshiiska galeen Reesaraha Itoobiya ee Cumar Gali waxa wada hadlay Abi Axmed waxa la yiri Itoobiya duulaan wada sida ay tahay darama si awood badan laakiin waxa badan ay isku dayeysaa maxaa sameeynaa waxbaad Abi Xasan iyo Xasan iyo waxa wada hadlay Cumar Gali ayaa wada hadlay waxay ku heshiiyeen in ciidamo ee loo tababaray Outer State ciidamadaasi waa ciidan dadka Soomaalida la soo uriyay Soomaaliya laga soo uriyay laakiin ciidan ma aha beeraha ciise iyo gudubuurta halka dadka degan ma aha waa ciidan Soomaaliyeed military Soomaaliya waxaana la dhahay awdal isba loo tabar qorshuhu wuxuu yahay ciidamadaas waxa lagu sheegay inay u yaraan gaarayaan 3500 ay gaarayaan Djibouti waxa lagu tabarayaa markay tababarka soo dhameystaan si toos ah awdal isba soo galayaan waxay ku dagaalamayaan dowlad goboleed baan Soomaaliya hoostagna muuse horta halka aad ka takhalusayaan magacaasi qaadanayaan magacaasi qaadanayaan waan ciidan loo yeedhay dowlad Soomaaliya taa badacay Soomaaliya waa magacan hadda la bixiyay ciidanka gaarka ciidanka hadda la bixiyay tuuriga tabaraya waa ciidanka Soomaaliya loo soo gariyay ciidanka gaarka waa ciidanka gaarka waxa iska leh maamulkaas iska yeelay marka ciidankaas waxa loogu talagalay in ay horta gobolkaas ay weeraraan muuse ka saaraya haddii Itoobiya isku dayo soo galaan waa niman tabaran waa niman qalabaysan military Itoobiya waa oromo hada Djibouti ugu tahay iska macni karaan dhamaas hooyo aabahay maartay ayaa ka dhacays marka Muuse lagu ogyahay Ethiopia way ogtahay Djibouti ugu Soomaaliya ugu tahay ciidamada uu Muuse sheegayna waa ciidamo roor reer awdal state ba iska leh awdal bay xoreynayaan Ethiopia uma talaabi doonaan waxay ka hawlgalayaan awdal state Muuse dhagax ka garaacayaan beesha reer Sheikh Saad beesha ay joogto ay isku geynayaan laakiin dhulkaas kama talin doon marka Muuse haday hargeysa iyo burco dhaqaalaysa haday noqonayso haday dal madax banaan noqonayso timashu doonaa la aado laakiin dhulka ay ku xisaabtamayaan nimankaas way qabanayaan waana go'aanka la gaaray sababtu waxa la yiri waa nimankan rubaantaa nimanka iska xorayaan idin kun iska xorayaan Djibouti marka Ethiopia bad soo gaadana Djibouti masalaha ugu jirta Cumar Gali si toos ah u dhaw gudiday Ethiopia la dagaalayna waxa badan muxiirinaya wuxuu isleeyahay ama nimanku ay dadku u soo jirayaan laakiin odayow waa oday siyaasad badan weer warniyo waxaad keentaa dhalinyaro aad u tira badan anagu Djibouti dadna waxaan leenahay anagu waxaan soo gudbay anagu heddu kaarka dowladda ciyaareyna waxaan leenahay arta waan cambaareynana ciidamadaas habeen madow ba diyaarada lagu keenay Soomaaliya ma ogaan karto dowladda Soomaaliya bisa hawada mabaad diyaarada lagu soo daray qadar arwartaas ba waxay beegsanayaan xariyaha ay joogay ciidanka Soomaaliya wixii ay qabtaan ma dilayaan wixii ay qabtaan nolosha intee ku qabtaan ma xamar loo tarciil dhaqan cilis baa loo sameeyay Soomaaliya baa askariga la qabtay dhacdada sanadka Soomaaliya loo tarciilay marka askartu si ay maartay ay u dareento inay walaalahood yihiin oo la dilay sababta askariga dil loo walu dilay wuxuu la dirirey saas weeye intuu ka dhimanayo ismu dhiibayo de askariga loo qolada haday ku tahay wax ma afiyaan si askariga si ismu dhiibo qoris ku soo jiro dirirey lama qayn la dhacay loo dirayo ana noolay oo la gaadala si askariga Soomaaliya waxa loo baaqina oo dhalinyaro Soomaaliyeed baa tiin has dilina habbato haday bilaabato iskeera la muujiyay la geeyay lagaa oo dib loo soo tabaray fikradda memory laga bedeli haddii gobolada kale Soomaaliya ilaa Jubaland halka aan dir doono iyo ciidan qaran Soomaaliyeed marka qorshe waxa la qaatay in la helo dhalinyaro wadaniyiin ah oo Ethiopia Muuse la saaray marka Muuse xagga rabbi ka fashilmaya xagga rabbi ayuu ka fashilmaya
مركب قرشيان ووين هي صدق عارف إن أقويان أو نهاية وحاس سرقنا محا وحبل قوي ما حد كود وحاس سرقنا يتوب بحيرة إن حميدة ذا نركع يوم حيرة السياسة حميدة أرمضان صح أرمضان وحنا يدابون إن ملشيات كنا تخبريان الحين مو ذي يبغى يتوب بحيرة أيضا أنت كأول بدر ومن جست حيرة مريم يتكري وإنما كي ملي سلام كارت قوي وح أنا يسومالي وحبك خالي وين وإنما كتكري يا حمار ذا إمريزين هذا حمار يتكري وين من السلام سومالي سويري لما قال دجالتنا ولا بلا خلو وتر على حاجة تياهن عيلة كتوبية وتر يا بدر يسرقش دجال في حقل اليمن لما كان سياهن مركب يقول إذا كو أرمع ميا دجال كي أرمع دون أسير هذا أيو حبذ من رجال دجال سومار زوجان حب كل أيه قريه ناقته من تهريب تهريب أمزين ومن تهريب لكن ما كنت تكره يروح حمار من تهريب مواطنين بسؤال كم مدنيين ركوا الجول أرمع لكن حسوا أرتاح حيوتين أيتها دل كتوبة ركوا دول منته مركب أبي أحمد على ليه وقبل ده ما هو جديان سومار دو أنا ده أنا لا ده على ما وده من قرش هذا ما نبغه هذا مصطفى ده سجل رسول الحج اللي قاله ده برضو لقاه وجوهن وعيرين سشر أرد سوق تبغى أنا قناه سشر عام وكم بيحضر شو قفل يجيب جوليس لكن هذا سخط ده من الحج حج راح يبسان هو يا أبا ما أرتكده وبس لو جيت بينه كوي كان أحمر يتكري جوان أنا ما أنا لا إيد هذا ما صنعت هذا وذي أنا تسمع قال كان أنا كسو أفميرنا وحنفري راضي فرانكين تا وجلس على الله لكن حضر وقت يعني عيدنا هي وركي أنا دمبي إن شاء الله سيف يعرفنا كانت المقاكلة وداي صاحب هذه